بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسور دواد عشر كي لبي طبنات برنامج كي قور كي أحكام تيسا قوشا قويسكا ليبانتا قويسكا فرحادا قويسكا أن وحن ولي كسي جرنا أحكامتي يا آدابتي يا دقنكي وناكسنا إيه لوباهنا مركي لبادي قف أو إسقورسنا يي أي إسشوكانسنا يان مركي نينكي قبادي وصود دونو آدابتا يا أخلاق دا وناكسن إيه لوباهن يهي أيان كسي جرنا ولي وحان عشر كان نكب اللابي دونا ما هو حكم الخروج بالمخطوبة والخلوة معها محوي هي حكم كا إن أو نينكو قبادي أو صوت دوني أو ربي إنو قرسدو إن أو لبحو هاد بميل أي سراعان إن أو لخلوابو كاليجاد ميل قوني هو براي فادا كلاشا كايستو محوي هاي حقوم كيدو تاس أيان كهر لدونا خلوادا واكا سوشا كينا إني سبناني نينكي إنو قبادي لخلوادو خلوو وحا ليرهدا نينكي إيه قبادي إني فريستان مل عدلاء أو هدي أي كو تلقلان إني معسي سمايان أي سماي كران ها ها تغوريغو ديو لجوغو أو الباب أي قول كاميدا أحرتان ماشي هدي كو تلقلان إني معسي يدن بي حمان سمايان أي سماي كران أي خلوال ليره ده لكن هدي غوريغي كو ودا شاكي سنايان الباب كونا أفرين ها غوريغي ندد كو جوغو وحاوي تاس خلوان ما نغانا يسو أقول قلالكي كاميدا الباب كو أفرين هاي خلوان ما أهان aan laakin meel kasto kale caadiye oo ay haday damcaan xumaan inay sameeyaan gaari dhexdiisa haato meel banana haato meeshii ay saacidna ka baqeen haday damcaan xumaan inay sameeyaan khalway noqonaysa khalwadana waa ka soo sheekayna inay sa banaanayn in maaragtay dhibaato ka ima karto ahadiithii rasuulka ka soo sheekayna alayhi salaatu wa salaam oo nabigu leeyahay ninku gabar ajnabi ah uu sala khalwoon ayadoon mahram uu sala joogin aan sidoo kale sayid umar bin khattabna uu yiri xadiidkii nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam uu ka maqlay uu sheego yiri nin iyo naag hadii ay iscid laystaan waxa sadexaynaya shaydaan aan waxan kale ka soo sheekay in xadiidkii nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam ee uu yiri ninku hadii uu gabar ajnabiya yaani gabar ajnabiya gurigeeda yuusan ku hooyan oo baryin ay ila inuu yahay ninka qaba ama uu mahram yahay ma ahane waxaan soo sheegnay khalwaan waxa la yiraahdo doonista ama khidbadu in aysan ahayn guur sharci ah ee ay tahay ballanqaad mar hadii ay ballanqaad tahay ahkaamti guurka wax ka dhalanaya ma jiraan ninka gabadhuusa u galmo karin jirkeedu sa taaba karin fiiradii sharciga heedo uu iska arkay markii hore wax ka dambeeyaan u banaaneen salaaman u banaaneen oo uu gacanta galiyo khalwa ayaan u banaaneen inay hab isisiyaan ayaan u banaaneen waxyaalaha soo dhan aan waana xadiithta rasuulka ka digaysa arintaasina labadoodaba faa'iido ugu jirto labada qof oo caadiga ahba khalwadii loo diiday ninkii iyo gabadhii isdoonay ee wada sheekaystay ee danahooda gaarka ka hadlay ee isjeclaaday haday iscadlaystaan waxa dhici karta sheeydaanku inuu ka dhaadhiciyo waxa weeye adinku dad isla haatihiin waxa weeye qac ka siiya marka taasina waa dhacday in fara badan ayay dhacday qaar ayaa sidaas uu ku burburay xiriirkoodii qaar ayaa ilmo aan xalaal ahayn sidaas ku calool galeen oo ka bacdi isguursaday oo ilmihi aan aabaha sharciga ku dhalanay ilmihi ugu dhex jira oo uu dadkii qaraabo uga mid yahay marka walaalayaal aan ka digtoonaano waa wax yar oo la samro oo waxa weeye shaydaanka iyo cadawga aan la dagaalano nafta waxa weeye aan kala fogaano aan iska ilaalinno khalwadii haddii kale waxaa dhacaysa natiijo xumo ilaa qiyaami saacana nadaba joogta iyo walwal iyo kurbo imisa qoys uu u jooga caruur aan aabba sharciya lahayn ee markii horey wada sheekaysanayeen inta sidaasoo kale iskula cidloobay shaydaankii uu isku xuuxiyey ka bacdina ilmasaa ku calool galeen gabadhii iyo cunuga xaaraana caloosha ku sida ay isguursadeen ee cunugaasi uusan aabba sharciya ahayn ee cunugaasi ilmihii kale qaraabo saxa la ahayn xagga hooyada ma ahane ee cunugaasi dadkii ay moodaan inuu yahay cunug oo nasab leh ee cunugaasi uu aabbihii loogu abtirinayaa waa arrintaasi khatar weye inaan ka digtoonaano waxaan la ogolayn in ninkii gabadhii hadba meel uu iskala wato hadba maqaayad uu iskala aado
inay hadba meel wada fariistaan, inay hadba waxaas oo dhan wax fidna ka dhalanayso. Maxaa yeelay gabadha xataa sumcadeeda uma roona, walaasha muuminada uma roona. Haddii hadhow guurkiinu uu xiriirkiinu uu burburo, ilaa lama oga calafkiinu wuxuu noqon doonaa. Dadku sideedaba xumaanay raadiyaan. Waxaa dhici karta xumaan kaliya in lagaa sheego la yiraahdo gabadhan waa tii hebel uu hadba meel u wada jiray. Midda kale, ninka laftigiisa laga aamin ahaynoo ragga qayb ka mid oo doqomaha jira, haddii xiriirkiinu uu si adagoon sax ahayn ku burburo, waxaa dhici karta qaarkood kuwa faasiqiinta ahi inay been kaa sheegaan oo yiraahdaan waa ka macsiyaystay dad ilaa xumaanta ku faana ayaa jira. Marka maadaama xiriirkiinu uu burburi karo oo bulshadu ceeb kaa sheegi karto, maadaama xiriirkiinu si xun u burburi karo oo ninka laftigiisu been kaa sheegi karo, maadaama xiriirki yacni ay dhici karta shaydaanku isku inta isku keen xuuxiyo ilmo aan aabba lahayn inay calool galaan, maadaama ay dhici karto in oo macaasi meeshaas ka dhalato, sidaa darteed albaabadu waa xiran yihiin, lamana ogola khalwan la ogolayn in ninkii gabadhii hadba meel uu u watan la ogolayn. Shareecadu waa jidaysa ninkii gabadhii inuu ku arko meel aan macsi iyo xumaani ku suurtoobi karin, ee maaragtay maxramkii ay joogaan ama yacni meel oo bablighoo cid kasta arkaysa inuu ku arko waa la arkay, waa la ogolaaday. Laakiin taas macnaheedu ma ahan inuu hadba meel iskala tu'tu'anayo, in hadba meel la isula wadanayo, in oo la qaraaboobay. Waxaa qatara oo maanta fahamka qaldan oo na haysta uu yahay in labadii qof laba sano saddex sano ay wada socdaan ayna intaas ku andacoonayaan inay isbaranayaan. Walaalayaal, taas isbarasho ma ahan. Hadalkaas intaas iska socda dembiya ka dhalanaya, xiriirka intaa iska socda dembiya ka dhalanaya, kulan qaldana ka dhalanaya, qataraa ka dhalanaya. Imisa intaas inta wada socdeen kala faneenay? Imisa intaas inta wada socdeen waxa weeye marka isguursadeen bilo yar ku kala tegey? Waxaa laga yaabaa in dhalinyarada gaar ahaan qurbaha ku kortay iyo kuwa iyagoo waaweyn yimid oo iska dhigay inay la qabsadaan, waxay qaarkood aamineen haddaan sanado aan la wada socon inaan la isbaranayn. Hey haata, hey haata, waa caqli gal ma ahan labada qof inay isbartaan ilaa ay isreereystaan oo ay isguursadaan. Waxa weeye inay isbartaan suuragal ma ahan, maxaa yeelay qof kastaahi waa candidate, waa qof isi soo sharxaya. Intaas uu guurka doonayo horena wuxuu soo bixinayaa quruxdiisa muuqaal, wuxuu soo bixinayaa quruxdiisa akhlaaqeed, wuxuu soo bixinayaa, wuu iska dhigdhigayaa. Intaas iska dhigdhigaasu kuu qarinayaa. Markaasa waxaa laga yaabaa laba sano ka bacdi xiriirkii inuu burburo. Waxaa laga yaabaa markii la is-arooso qof kasta dabeecaddiisii oo qaraar inta la soo baxo inuu sidaa ku burburo. Haddii walaasha muuminada ahay laba sano nin aad la socotid ee uu sidaas kaaga tago, oo laba sano kale mid la socotid ee sidaas kaaga tago, mid kale la socotid ee sidaas kaaga tago, oo aad aaminsan tahay in maaragtay waqti dheer in la isbarta maana si kale ay suuragal ahayn, maxaa faa'iidaha kuu soo haray? Diinteenna quruxda badan ma aha nidaamkaas nidaamkay jidaysay. Mar haddaad isfahantaan qofka, duruuftiinna gaarka ka wada hadashaan, dhaqankii aad usaa ku dhaqmi lahaydeen ka wada hadashaan, inaa isguursataan weeye ama bannaanka kala martaan. Imisa sanado badan wada socotay ee marka isguursadeen maalmo yar ku kala tagay? Imisa weegag ama bil ka yar wada socday ee inta isguursaday isku barwaaqoobo wada baraaray? Kuwaas ayaana u badan inayba wax badan sii wada joogaan. Maxaa yeelay waddadii Ilaahay ka raalliga ahaa ee saxda ahayd ayay qaadeen marka hore. Marka gabar kasta ay ka digtoonaato inay ninkii ajnabiga hadba meel u raacdo, gabar kasta ay ka digtoonaato nin ajnabiga inay khalwo la gasho oo aan weli xalaalaysan, gabar kasta ha ka digtoonaato in waqtigeeda uu hadba nin ka lumiyo oo sanadkan mid ay la socoto, sanadka kale mid ay la socoto, iyadoo mad kasta aaminsan in la isbarto waqti dheer inay tahay wax nidaama. Walaalayaal, xataa dadka reer galbeedka dhaqankaas ka qaadanay oo aan dhalinyaradanu ka qaateen, natiijo kama keenin wada socodkaas faraha badan. Qaar intaasa kulligood ay wada burburaan maalin kasta. Ilaahay ciddii uu isku xasiliyo, macnaha isku xasesha wada socodka dheer, wax faa'iidahu leeyahay ma jirto. Marka laba maadaba lama ogola, reerka gabadhoodu u fasaxaya layidhi iskala soco ninkan, hadba meel u raac, hadba la khalweena lama ogola. Waxaan kaloo diinteenna waafaqsanayn ninka yiri aad adayga badan oo yiri ninkaani gabadha ma arkayo, ee hadduu rabo sidaas ku soo doono, waxa weeye asagoo hadhow arkin sidaas ugu gurigeeyey, hadhow ninkii uu ka shallaayey ee yiri qofkan ma ahayn qofkan rabay, midkoodna ma saxsana. Diinteenna u dhexdhexaaday ka istaagtay wiilkii gabadha inay is arkaan oo ay maaragtay muuqaal ahaan is arkaan, isku qancaan, waa la jideeyey in khalwo la isla galo,
in hadba meel la isla tuutoodo in hadba meel la isu raacana lama ogola haddana waxaan inta hadda daba dhigaynaa si guudba marka hore diinteennu waa ay diiday in dumarkii loo galo oo waxa weeye dumarkii ajnabiga ahaa aada guryahoodii ugu tagtid oo aad la khalwootid gaar ahaan waxaan la ogolayn dumarka xataa raggoodii ka maqan yihiin in guryahooda iska tagtid rag badanoo waxaa laga yaabaa shaqeeya gaar ahaan dadka tagsiyada iyo baabuurta ku shaqeeya inay guri inta alaab geeyaan ay iskaga galaan naag ajnabi oo ninkeedii ka maqan yahay lama ogola gabi ahaanba nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid bukhaari iyo muslim wuxuu ku leeyahay iyaakum wadukhuula cala annisaa war iska jira inaad dumarka u gashaan oo dumarka maaragtay aada guryaha ugu tagtaan dumarka oo ajnabiga idinka ah ayadoon maxram la joogin ayadoo ninkeedii la joogin adinkuna ajnabi a ka tihiin hawgelinina guryahooda markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin wuxuu weydiiyey ree ansaara afa ra'ayta alxamw ka waran ninka seediga ama dumaashiga ka waran gabadhii ninka qaba ninka la dhashay haddii uu u soo galo ka waran ama ninka qaba adeerkiis ama ninka qaba abtigiis ama ninka qaba ina adeerkiis haddii uu u soo galo xamwiga kuwaasaa la yidhahda xididka ahe ka waran markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alxamwulmowt alxamwulmowt uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka dumaashiga gabadhan u ahi waaba dhimasho dhimasho waxa weeye waa khatar kaas waa midka ugu daran maxaa yeele markuu guriga soo galayo lagama didayo lagama shakinayo dadku kama shakinayaan waa nin qaraabadaah laleeyahay waa ninkii walaalkiisa laleeyahay dhimasho weeye kaas macaasiduna asagay ka suurtoobaysaa marka ninka lama diidin gabadha adeerkeed oo sodogeeda iyo maaragtay ninka ilmihii kaluu dhalay iyo waxa weeye kuwaas ayada maxram ay u yihiin laakiin ninka walaalkiis ninkeeda walaalkiis ninkeeda ina adeerkiis ninkeeda adeerkiis waxyaalahaasoo dhan ajnabiga ka yihiin inay usoo galaanna lama ogola gabadhii ayadoo ninkeedii uusa joogin lama ogola dhimasho uu nabigu ku tilmaama walaalayaal imisa dhimashadaas dhibaatadaasi ay dhacdo maanta aragnay imisa la arkay rag xaasaskooda ayagoo ka maqan guryaha la dejiyay walaalkood ee la arkay gabadhii uur yeelato walaalka uur u yeelatay khatar weye walaalayaal diintu ma ogola taas wax dhacday oo maanta la yaqaano weye dadka soomaalida ka dhexdhacay waa fitno aan ka shaqaynano waxaa kaloo la arkay ninku xaaskiisa walaasheed in rag la khalwooday in rag ay la safreen inay rag la cidloobeen ee ay uureeyaan waa musiibo dhacda walaalayaal waxaan fududaysanay dembiyadii waaweynaa ee diinteennu nooga digta walaalayaal aan iska ilaalina arrintaas markaasuu nabigeennu ka cabiraya calayhi salaatu wasalaam waa dhimasha ninkaas maadaama ay fududdahay gurigii si fudud inuu ku soo galo ha dhowna aan dadku ka shakinayn wixii xumaanana ay suuragal tahay inuu sameeyo maxaa yeele shaydaana meesha jooga markaasaa culummadaasi culummada islaamku dhimashadaas macnayaal fara badan ku fasireenoo waxaa ka mid a dhimasho inuu yahay dhimasho xaggii diinkii fasahaadinaysa weeyo dhimasho ku noqonaysa diinkii haddii uu macsiyo galo waa dhimasho xagga maaragtay dhici karta inay timaado hadday zinaystaan ayagoo guur soo maraba oo dilkii xukunkaa lagu fuliyo waa dhimasho dhici karta inay halaag u tahay gabadhii haddii ninkeeda uu inta ku masayro ka hinaaso oo halkaas ku furo yacni waa halaag yacni burburka xagga reerkaha laga wadaa marka lama ogola waxaan kaloo la ogolayn in loo soo galo gabdhihii si guudba nimankoodu ka maqnaayeen ee muddada dhan raggooda moogaa gabdhahaasaan la ogolayn ayagana in raggii ajnabiga ahaa ay u soo galaan ama ha ahaadeen xididkii ama cid kale ha ahaadeene waxaa nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam laa talijuu cala almuqiibaat ha u soo gelinina gabdhaha nimankoodu ka maqan yihiin fa ina ashaydaana yajrii min axadikum majra dam shaydaanku qofka adinka idinka midka dhiiggiisa ayuu la socdaa yacnii shaydaankiiyaa qalbiga ka soo galaya shaydaankiiyaa xumida tusaya shaydaankii ayaa maaragtay shaku iyo waswaas iyo macaasidaas u qurxinaya marka aan iska ilaalinayaana usoo gelin reeraha xaasaska nimankoodu ka maqan yihiin ayagoo maxram la joogin aan iska ilaalino waxaa ka mid ah xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamayay maalin maalmaha ka mid a ayaa sayid abubakar oo sidiiq xaaskiisii asmaa binti cumays ayaa waxaa usoo galay qolo ree bani haashim ahaa oo kooxaho wada socda ayaa usoo galay sayid abubakarna markaas waa uu ka maqnaa markaas ayuu wuxuu arkay ayagoo guriga kasii baxaya
markaas ayuu dhibsaday Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Markaasuu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam asagoo raggaas gurigiisa yimid dhibsaday. Markaasuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri ka waran u yiri haye iga waran gabadhaad. Markaasay wuxuu yiri Abu Bakar lam ara illa khayra. Waxaan wanaag ahayn rasuulka Ilaahay ma aan arkin. Markaasuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam inna allaha qad barra'aha min dalika. Ilaahay arintaas xumaanta ah waa ka bari yeelay maadaama wax xumaana aada ku ogaan. Ilaahay waa bari yeelay xumaanna ma aysa samayn. Markaasuu nabigu minbarka inta kore calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ahaa daaweeyihii ummadda, maadaama uu ahaa kii ummadda khilaafka iyo cuqdada iyo fasaadka ka ilaalinayay wuxuu yiri sallallahu calayhi wasalam laa yadkhulanna rajulun bacda yowmi haada calaa muqiibatin ilaa wamacahu rajulun aw ithnaan. Yaa maanta kabacdi nin uusan u soo gelin, maantadan aan joogo kabacdi nin yuusan gabar ninkeeda ka maqan yahay gurigeeda gelin ilaa asagoo nin ama laba nin oo kale la socota ma ahane. Aan iska ilaalina walaalayaal marka inaan dumarka ajnabiga ahaa ayagoo cidna la joogin guryahooda inaan galna iska ilaalina shaydaanku khatar weeye waa dhiiggu la socdaa fasahaadu keenaya. Waxaan hadda ka hadlaynaa waxaan soo sheegnay inay ninkii u bannaantahay gabadhii uu guursanayay inuu wejigeeda iyo calacalaheeda arko. Ka waran ninkii haddii uusan doonayn gabadha inuu arko ama aysa u fududaynba inuu arko, suuragal ma u tahay inuu u dirsado qof u soo arka? Haa, diinteennuna waa jidaysay in uu qof u soo arki kara oo maaragtay gabar ah ama maaragtay rag ah laakiin maxram u aho iyada arki kara inuu inta u soo dirsado ay u tilmaamaan oo intii la rabay ay u tilmaamaan xataa ka badan laga yaabo inay u tilmaamaan waa ay u bannaantahay. Diinteennuna waa ay jidaysay arrintaas. Waxaa kale uu samayn karaa asagoo arkay xataa uu haddana dad u diri karaa si fiican ugu soo arka. Masalada ku xigtoon hadda ka hadlayna waxa weeye muxaadathatu lkhaatibi maca almakhtuubati bilhaatif. Xukumka sharcigu uu ka qaba muxuu yahay ninkii gabadhii uu guursanayay inuu taleefoonka kala sheekaysto oo kala hadlo? Maxaa diinta islaamku ka qabtaa haddii ay ka wada hadlayaan arrimaha danahooda ee guurka ku saabsan iyo mustaqbalkooda, sidii guurku u dhici lahaa, sidii maaragtay yacni howlaha loo kala socodsii lahaa, waxyaalihii dantooda hadday isla jeexjeexayaan wax dhiba ma leh. Shuruud ayay leedahay. Shuruuddaas waxaa ka mid a in oo maaragtay hadalku uu yahay inta loo baahan yahay iyadoo looga qiyaasanaya aragtidii sharciga aheed. waxaa kaloo shardiya hadalkaasi inuu ka fog yahay wax allaala wixii aan ilaahay ka raalli ahayn, in hadda gogoshii laga hadlo, hoos loo sii wada hadlo, wax oo maaragtay fasaada laga hadlo taas lama ogola. Inta oo ilaahay ka raalli yahay kaliya ayaa laga wada hadli karaa. waxaan kaloo la ogoleyn gabadhii markaas ay ninkeedii ninkaas ay doonaysa inay guursato la hadlayso ee ay waxa mustaqbalkooda ka hadlayaan inay hadalkeedii jilciso oo wax ninka qalbigiisa iyo dareenkiisa kicinaya inay ku hadasho ayadana lamaha ogola. Taas ciddii ay ka dhacdana waa dembiya inay ka toobad keenaan weeye, maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gabdhihii muminaadka ahaa ku leeyahay xaasaskii nabiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadalku uu gabdhaha dhan u yaallo falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Gabdhihii wuxuu leeyahay ha jilcinina hadalkii, maxaa yeelay haddaa hadalka jilcisaan ee cod jilicsan kula hadashaan ee nimanka ajnabiga codka u jilcisaan waxaa idin damcaya kii qalbiga ka jirana ee qalbigiisa shahwada iyo fasaadku ka buuxay ee qalbigiisu u xumaa ayaa maaragtay idin damcaya. Ayaddaas marka saasay noo hagaysaa. Ayaddu dhanka kale waxay caddaynaysaa in gabadhii ajnabiga ahayd ninku uu la hadli karo laakiin loo baahan yahay inaysa hadalkeeda jilcin. Waxaa kaloo caddaynaya in gabadhii ninku wada hadli karaan oo ragga ajnabiga gabadhii ay la hadli karaan laakiin la iska ilaalinayo fasaadkii ilaahay qowlkiisa oo uu leeyahay waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddii xaasaskii nabiga aad alaab weydiinaysaan darbi xijaabka gadaashiisa ka weydiiya oo ha u soo banbixinana. Marka hadalka in la ogol yahay ayaa aayaddu caddaynaysaa, laakiin waa in laga fogaada wixii qalbiga shaki ku tuuri karo dhan. Sidoo kale waxaa u daliilka gabadhii ajnabigaad in lala hadli karo waxaa kamid a aayadihii nabiyullaahi Muuse calayhi salaam labadii gabdhood ee xoolaha ceelka uga shubayay markii uu la hadlayay. Waxaa kaloo daliil u ah in gabadhii ajnabigaad lala hadli karo Sayidda Faatima binti Rasuul markii nabiga la duugay calayhi salaatu wasalaam waa tii Anas binu Maalik ku laheed iyadoo kurbaysan, yaa Anas
أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب ما وحى نفتي إنه كوكونا عدي أو كوديب نغطة كورها لنغطي إن الرسول كي إلهي عيد كشبتان ومركي هاد كربدي يول والكوه هاي إيه دومر كي صحابة دو مارت علم غلقة برانا يا أمهات المؤمنين دمانتود مركي هاد الكوا بناي هاي لكن إنه كوكو بني مركز تا حدود إيه شروط إيه ضوابط دين تو أي دكتاي أو أن لغا بحن سيدي إلهي وكرها لها وح أو درين كعين يشاو كعين يا أن لغا هدلين مركي تلفون كي سيداس أغو وضهر لكران نينكي غوادي شكان سنة شروط أيغو كسو عنا يه أن هدي لكن تلفون كي قد چلع سنة الإسكولة هدلايو هدي وحيالا شهوة دي درين كي كعين يا الإسكولة هدلايو دم بيو إسكوب بدلا يه خلوادي حكم كيدي او كالي ايونا قادانا يا مركاس سيدا الدنبيغة تاسو لوغو دعي ايا الدنبي لوغو دعي يا مركاس ان علمادا مركاسا سيوب بدايهين قايب كاميدا علمادا دنبانا واد ديدين لكن حكم كاسا عام حدا وحان كهد لينا قباد دي ايا نينكي اسشوكان سانا يي مساجيدا ايا قرالادا اي سود ديرايان محايتا حكم كيدو ايا دانا وحو لمد يحي تلافون كيو كالي وحوه هدي اي اسكود ديرايان او اسكالا هد لين واحد دان تودا هذا لا عادي دارين ان كعينين شاو ان كعينين ان فتنة ان كعينين وحدان تو دكو دا جرتا دا اسكولا هاد ليان ايادا نوال لأقل يهي اساقو شروط دي شريعة دا اوليك تاي لغو سعونا يو واي هاي هاد دا وحان كهد لينا قباد دي وحان نير نينكو هاي سكا اركو نينكو نا قباد دا هاي سكا اركتو قباد دونا نينكا هاي سكا اركتا نير كوارها نينكي قباد دي هادو انتا اركو و قور سر ربي و كو قان عواي محو سمينا يه diintu maxay fartay sideeb u dhaqmaya waxa la rabaa ninkaasi gabadha hadii uu ku qanci waayo inuu iska aamuso ama uu si kale ugu sheego wax waxaan la ogoleyn inuu yiraahdo la uriduha marraba naagtan inuu yiraahdo maxay yale waa iida dib weeye in uu qalbigeeda jabiyo aa ka imaa karta marka inuu iska aamuso ama uu si kale qalbigeeda aan jabin ugu cudu daarto ala raba waxaan la ogoleyn inuu ragii kale iyo dadka uga sheekeyo qayb dadka qayb kamid ah gaar ahaan dadka aad u leetahay markay xiriir fiican wada lahaayeen ka bacdi markay kala tagaan bulshadii kala sa u qanciyaan aan midba midka kale ceebtiisa sheegaya qayb kamid ah ceebo uu salaheen ayuu faafinayaa hooleeyahay war qoftaani waa qof saasay qoftaani waa qof saasay qofkaana ima qalanta iyo magaciis ayadina intii kala ka badan ay sheegaysa maxaa idin diidaya inaad tiraahdaan calaafaan isu kala isu kaana galin waxa weeye arintii saasay ku xirantay marka lama ogola qofba qofka kale ceebtiisa iyo xumidiisa inuu faafiyo midda kale adiga haddii qofka ceebtiisa sheegtid adna ceebtaada la sheegaya dadku carab iyo in dhawaaleeyeen adiguna ceebo waaleedahay midda kale dadka aqan ceeladahay qancin kaama yeelayaan kaagamana qancayaan waxa weeye ceebtaada ka sii faa'iideysanayaan bal adiga ceebta sheegay laftigaaga ceeb ka arkayaan marka waxa laga rabaa kaliya inuu yiraahdo calaafa isu kana diiday ama uu iska aamuso ama uu ayadeena uu u qanciyo si caadi ah qalbigeeda jabineen hadaba muxuu yahay xukumu rujuucan al-khitba kallaabashada laga laabto doonisti gabadha soo doontay reerkeedii aad ka doontay ama ayadaaba marka hore wada heshiiseen oo wali reerkeedii umaadna gudbin xukumka kallaabashada aad ka laabanayso heshiiskaas dhacay muxuu yahay xukumkiisa diintu maxay ka qabtaa waxaan soo sheegnay doonistu iyo khitbada ama shukaansigu in uu sanguur ahayn mar hadii uu sanguur ahayn waxaan niri waa ballanqaad mana ahan caqdi laazim ah oo qasabaho yacni qofku uusan ka bixi karin waa ballanqaad haddii ay ballanqaad tahay marka weligii gabadhaan hadduu yahay cidda kuu ballanqaaday hadduu arka inaadan gabadhii dhaqa karin dhibaato ku noqonaysid wuu ka laaba karaa sidoo kale waxaa ka laaba kara gabadhiyaa ka laaba karta gaar ahaan waxaan guurku ma ahan wax iska caadiho dukaan wax laga gadanayo waa laba qof oo raba mustaqbalkooda inay isla wadaagaan life-kooda iyo noloshooda inta ka hartay inay isla dhistaan hanti isla tabcadaan ilmo isu dhalaan nolol mustaqbala isku helaan marka haddii ay u arkaan in oo qof ka mid hadduu arko inaan qofkaani u qalmin inaan qofkaani la dhaqmi karin inuu ka baxo wax diidaya ma jiraan bal waaba fiicanta waxaana idiin sheegayaa
ku tijaabi noloshiisa ka noqon. Gabadhii haddii ay aragto ninkaani inuusan dhaqi karin, ninkii been ay ka aragto, khayaano ay ka aragto, halis ay ka aragto, jacaylka haya hiyuusa ka adkaan, maxaa yeelay inay 60 sano dambe la sii noolaato ninka noocaasihi khatar ay u tahay. Ninkii laftigiisa hadduu ka arko gabadhaani qof u qalanta oo ahluddiin ah oo maaragtay la aamini kara inaysa ahayn inuu isku beemeeyo ma fiicna. Marka calaaya kulli xaal ka bixidda khudbada doonista laga baxaahi wax dhiba ma leh sabab haddii uu jiro, laakiin haddii uusa sabab jirin ee qofkii akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo wanaaggiisii uu ku qanciyo inaad ka baxdid ballantaas, inaad ka laabatid doonistii ma fiicna. Oo waxa weeye ikhlaaful wacdigii ku jirtaa, ballanka bixii la reebay ay ku jirtaa, laakiin dembi ma ahano qofka calafkada waxa weeye wuu ka laaba wuu diidi karaa. Hadda masala muhiimahan ka hadlaynaa, masaladaas in qof kastaahi ogaado muhiima u tahay. Masaladaas waxa weeye xukmu rujuuci bilhadiyati ilalmakhduubati aw innafaqati calayha. Waxaa dhici karta ragga qayb ka mid a gabdhaha markii ay la sheekaysanayaan ama ay shukaansanayaan ama inta soo doonaan loo ogolaado inay hadiyad siiyaan, in ay biilaan qaarkood oo biil joogtaaba u qoraan maadaama gabadha iyada ay sugayso intan guurkii dhicin weeye. Hadiyaddaas ka waran haddii uu burburo oo waxa weeye xiriirka hadduu burburo guurkii lagu kala tago, hadiyaddaas xukumkeedu muxuu noqonayaa? Ama biil hadduu sii jiray xukumkeedu muxuu noqonayaa? Culammadu aragtiyo kala duwan ayay ka cabbiraan. Waxaan maraynaa Ibnu Xajar Alhaytami oo kale tuxfihiisa qaabuu maray, fataawidiisana qaab kaluu maray. Marka midda fataawida ayaa maraynaa. Marka koowaad, horta arrintan waxaa loo kala qaadayaa waxaan uu bixiyay ninkaani inay tabaruc ahaayeen oo asagu uu hadiyad u bixiyey, hadiyad kaliya inuu u bixiyey oo biqasdi tabaruc uu ku tabarucay, yacni waa wax uu iska bixiyo uusan wax dan oo kale ka lahayn, hadiyadu u siiyey. Wixii noocaas uu u bixiyo kuma laaba karo haddii kala tag u dhaco. Waxaa soo haray umuusan bixin tabaruc. Tabarucu waa wixii u bixisid aan aada wax ujeeda ka lahayn qofkaan iskaga hadiyeysid. Maanta wuxuu u bixinaya biilkan oo gabadhan u biilayay ama hadiyaddan ugu keenayay inuu guursada darteed ugu keenayay, ogama jeedin wax iska siinayay. Wuxuu u bixinayay inuu guursada darteed ma ku laaba karaa haddii guurkii yacni doonista ay burburto intaan la isguursanba? Haddii intaan la isguursan ay arrintaasi burburto, haddii horta guurku dhaco kuma laaba karo, maxaa yeelay guuruu rabay guurkiina waa dhaca. Haddii laakiin guurkii ka hor kala tag uu dhaco, guurkii ka hor haddii kala tag uu dhaco, Ibnu Xajar fataawidiisa wuxuu ku leeyahay haddii waxa ballantan ka baxay ay reerkii yihiin, ninkaanina ujeedka qarashkan uu bixinaya ay yihiin uu ahaa inuu gabadhan guursado, wax allaale wuxuu uga baxay waa u soo celinayaan hadduusa asagu iska cafin. Laakiin haddii asaga xaggiisa ka bixiddu ka timid, wax uu leeyahay ma jirto, leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami fataawidiisa Alfataawi Alkubra u fiirsa. Marka tabarucu waxaana hadday ahaayeen kuma laabanayo iyo biqasdi alhadiya. Haddii uu ujeedkiisu ahaa inuu guursado uu u bixinayay, guurkii haddii uu dhacay kuma laabanayo. Haddii uu maaragtay guurka uusan dhicin, Ibnu Xajar fataawidiisa wuxuu ku leeyahay haddii ay tahay ka laabashadu reerkii gabadha, wixiisii oo dhanna waa loo celinayaa hadduusa asagu iska cafinoo hadda sida fiican akhlaaqdii wanaagga inuu iska cafiyo weye uusan ku noqon. Haddii laakiin xaggiisa ay ka timid waxba male, Ibnu Xajar saasuu maray. Laakiin kutubta kaleo Ibnu Xajar tuxfihiisa iyo nihaayaha iyo kutubta kaleo fiqiga badankood waxay marayaan inuu mar kastaba ninka wixiisu ku laabanayo, markii haddaysa ahayn biqasdi tabaruc waayahay. Marka dumar fara badan oo waxaa jira oo khayaano aad ugu dhaqma masaladaanay la socotaa. Dumar waxaa jira 20 nin la sheekaysta oo midkan ka qaada hadiyad, kan xoola ka qaada, kan biil ka qaada. Markay dumar kale u sheekeynayaan leeyihiinaan niman shukaansi badnida, maya waxaan rabaa inaan lacag ka arursado, kanay ka qaadanaysa carabka u laalaadinaysa waxay leedahay kaliga wey ninka jira oon la socda, mid kalena waa la hadlaysaa mar kale waxay leedahay kan keliyo qalbigeyga ku yaalla adiga wey. Mid kale la sheekaysana waxay leedahay war waxa kaleoo dhan waa iyaga iga daba waalanaya adiga kaliya ha jira. Maantoo dhan nin kastaba markiisay ka daadsatay kay xoolo ka helayna hore u sacay tiraab, 10 ninay midba maalin
afka u gambisaa hadhowna ka soo horjeesataa. Dumarka noocaas u dhaqmaahi diiniyan xoolaha ay qaadanayaan waa xaaraan qadcana. Qatar wey waana khaa'imin ayagana hadhow waxaa helaya kuwa khayaana. Maxay ila dadka ragga lacagtaas bixinaya in badan oo kamid a daacada oo guur doonaya oo gabadhan wax u siinaya inay guursadaan laakiin ayaduna niyad xun ay wadaa oo khayaana ah waxa weeye qofka khayaana ummadana nabigu naga mid maahan yar calayhi salaatu wasalaam. Marka ha iska ilaalshin gabdhaha noocaas u dhaqma gabadhu ninkii ay guursanayso si saxa hola sheekaysato ninkii kale yaysa sirin sida ayadaba aan loo ogolayn inuu ninku siro oo ka faa'iidaysto. Marka muxaadaradeena intaasuan kusoo koobayna wabillaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.